Samsam Maxamed Cige oo hore uga mid ahaan jirtay bahweyntii xisbigii burburay ee udub imikana ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka haya ee kulmiye ayaa ka difaacday eeday u soo jeedisay xukuumadda Soomaaliland Marwa Faadume Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaanay Marwa Samsam Maxamed Cige xaal ka bixisay hadalkaasi ka soo yeeray Faadume Siciid oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ah ee wadani waa madaxweynahaagi marka koowaad waxa weeyaan seediga waa eedada odaygeedii xidid iyo dhaqanimo iyo muwaadinimo midnaba maanta inaad habaar markaad ay waxba kaga qaad weydo habaar halka uu la soo fadhiisata horta waxaan u leenahay habaar waa dibadda koodan mayna isla hel laakiin waxaan leeyahay habaar waa dibadda Faadumo qofka ugu mudan xaal ka bixinaya waan aho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xaal baan ka bixinaya waxa ay halkaas ku dhurtay inantaas markaan intaa ka gudbo ii tartan bayna dhex yaala madaxweynuhu maanta ma sharaxna wuxuu la qiimo iyo milgayahay waa madaxweynihii qaranka isagii calanka way isku darajo wuxuu la milgayahay madaxweynayaashii hore ciqaal buu la milgayay abdirahmaan buu la mid yahay taahir yaale kaahin buu la mid yahay mudane axmed maxamed siiraayo waxa weeyaan oday qaran weliba intaa wuxuu dheer yahay duurku isagu dalka u galay mudane madaxweyne marinkaaga maaha laakiin waxaan ku leeyahay mujtamaca Soomaaliland nin waalan iyo kamiirka qaba labadaba adaw madaxweyne ayaan odhanayaa waxa intaa ii dheer Faadumo waxa ina dhex yaala tartan xisbi baad ka tirsan tahay musharax baad leedahay cabdiraxmaan kursigan in madaxtooyada iyo gurigan madaxtooyada ayad ku waaltay cay laguma karo wallaahi billaahi tallaahi cay inaan lagu korin waxa lagu koraa kaambeyn iyo siyaasad hufan ayaa lagu koraa iyo akhlaaqad oo dadka lagu kasbadaa in waxaad ka erida mooye waxba saari maysid anigu waxaan garwadeen u ahay Muuse Biixi Cabdi waa musharaxayga isagaan anigu dhisayaa dadka waxaan wax ugu doonayaa cod wanaagsan ixtiraam soo dhaweyn ayaan ugu doonayaa waan heli karaynaa inaan anigu Cabdiraxmaan cayna laakiin caydiisu waxba Muuse ugu heli maayo haddaad wax u hayso Cabdiraxmaan car boqol qof oo boqol qof codkood Faadumo u keen anigu waxaan Muuse Biixi Cabdi u hayaa burca hawdkeeda ilaa laaskeel xaafadda gacan libaax codkiisu u dhararan yahay anaa ka wakiilo waan u hayaa bal adigu waxaad u hayso halkaa keen ilaa cod baa la doonayaa cay lama doonayo madaxweyne waxay Faadumo dul istaagtay wasiiradii halkaa marayay Samsam Cabdi Aadan Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd anigu Faadumo waan ugu aqoon badanahay dowladda iyadu siyaasadu way ku fashilantay waxay moodaysaa NGO-yadii maaha siyaasadu sidaa Faadumo Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd ee soo martay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo dhanba Samsam Cabdi Aadan halkay maanta joogto ee aad Faadumo u waalatay wan sakin haddaad fariisan lahayd dunida Soomaaliland wadan la yiraahdo mu jireyno dunidoo dhan madax isla geli lahayn waa wasiirad degan Mubaarak Ngirig Star TV Berbera.